arintaasi ana wax yar ka idaahdo wada hadallada aad maqashay wax leedahay wada hadallada Soomaaliya iyo Soomaaliland number 1 horta waxaan aaminsanahay wax leedahay Soomaaliya iyo Soomaaliland ma jirto magaca Soomaaliland waa dalkii Soomaaliya weey gobolada waqooyiga Soomaaliya ka mid yihiin the part and parcel of Somalia marka la hadlayo waxaan wada laba dowlad oo siman anaga iyo Kenya oo kala moodaamay in laga xishooday waxaas bidada kale maanta dhanba warwada wada hadallaas wax ka soo baxaya ma jiraan sababtoo ah idin sheegaya man Soomaaliya oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare baa wuxuu ku dhacay inuu yiraahdo Soomaaliland ay tagaan ma awoodi karaan ma awoodi karo mana oran karo in ku dhacaan ma jiro middeeda kale uu sabixii maxamed kaahin miyaa ku dhacay inay yiraahdaan Soomaaliland ku biireyna ma ku oran karaan isaaq jooga Hargeysa burco kuma oran karaan haddii marka ayaguna aysan oran karin in Soomaaliland ku biireyna kuwa xamar joogana aysan oran karin Soomaaliland has ka tagto maxaa la suxiijinayaa la soo wareerinayaa maanimkaas laga qaado maradooda calalka hayska wataana meesha Garcia aan aragnay waxa la yaa Soomaaliland iyo Soomaaliya warka ah waxa kaliya laga dheefaa waxa weeye dadka waqooyi oo la wareeriyo Soomaaliland oo isma hadisa iyo goori goosadka oo la cayiliyo weeye wax kale ku soo baxaya ma jiraan middeeda kale haddaan baan qaadano warkooda Soomaaliland waxaan Soomaaliland ka go'naan rabnaa yes ma rabtaan ha dowladnimadu waa social contract waa heshiis bulsho waa la idin gafeemiyaa ha inaad tagtaan ma rabtaan ha waaye bax ordo taga waxay leeyihiin marka anagana waa inaloo ogolaadaa inaan go'noon tagno laakiin dhul bahanta ay warsan gelin lagaba go'i karaan waxa ay xuquuqda ay sheeganayaan ilaahay xaq baan u leenahay ayay ku anu diidayeen waan baan gurcanayo iyo marasha chaamo